kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororso aqoontaada. dhegeystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna kororso aqoontaada waxa aan ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntooyinka abaalka leh, cilmi baarisadii ugu dambeeyey ee laga sameeyey bal faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntooyinka abaalka leh. Cuntooyinka abaalka leh oo aynu naqaano cuntooyinka waddaniga ah waxa ay hodan ku yihiin carbohydrate-ka, waxa kaleeto ay leeyihiin tamar fiican oo qofku marka uu cuno uu tamar ka helo. Waxa ay siiyaan oo kale protein ayaa ku jira. Waxa ay ka hortagaan sida culimada caafimaadka iyo kuwa nafaqaduba ay sheegeen xanuunada faraha badan leh ee maanta uu ka mid yahay kansarku. Waxa kaleeto ay u fiican yihiin cuntada baalka leh, waa cuntada had iyo jeer sida garowgeena, digirta, galleyda iyo kuwa kale ee la halmaala. Calool istaagga ayaa iyakuna ay ka hortagaan. Waxa kaleeto oo calool xanuunka ayaa iyakana ay yareeyaan. Waa sun saarayaal oo waxa ay had iyo jeer sameeyaan waxyaabaha sunta ee jidhkeenna ku jira ayay ka saaraan. Waxa ay ka ilaaliyaan in ay sare u kacdo sonkorta dhiiggeenna ku jirta. Waxa kaloo ay hodan ku yihiin nafaqooyin, dux, macdano, faytamiino iyo macaadiin iyo waliba insaymo iyo kimikooyin kale amba waxyaabo kale oo maadooyin ah oo fara badan. Cuntooyinkan abaalka lehi oo ay dhammaantoodba wax aynu garanayno sida qamandida, arabakhida, galleyda, digirta, hadhuurka, heeta iyo noocyo kale oo fara badan, intuba waa cuntooyin faa'iidooyin u leh bini'aadamkuna markii ugu horreysay uu ilbaxnimada noqday ilaa iyo maanta. Waxa cuntooyinka qura ee iyaku faa'iidooyinka faraha badan la u leh. Haddii aynu soo qaadano faa'iidooyinkooda, waxaa ka mid a waxa uu ka hortagaa dhinaca wadna xanuunka, kansarka oo aynu soo sheegnay, iyo noocyada macaanka intaba waa uu ka hortagaa. Waxaa ku dhan nafaqooyinka ku jira oo dhammaantood ay yihiin qaar aad iyo aad u fiican. Dhinaca kalena waxaa ku yar kolestaroolka amase waxyaabo fara badan oo uu ka mid yahay dhibaatooyinka keena. Haddii aynu soo qaadano dhibaatooyinka xanuunada keena, ayaa intooda badan iyaka waa ay ku yar yihiin iyagoo ay ku jiraan omega 3 iyo maadooyin kale oo fara badan. Ma laha wax duxa oo aad u fara badan oo waa ay ka reeban yihiin iyaku duxdaasi keenta dhibaatooyinka sida kolestaroolka oo kale. Waxa ay hodan ku yihiin tamarta oo waxaynu ognahay noocyada fara badan marka aynu cunno cuntooyinka waddaniga in ay leeyihiin qaar tamartoodu fiican tahay isla markaana adkaysin leh. Waxa ay hodan ku yihiin vitamin B-ga iyo folateka, intaasi oo dhammaantoodba ah vitamin B-gu uu yahay vitamin B group la yidhaaho, uu yahay vitamina faa'iidooyin fara badan u leh jidhkeenna. Waxa kaloo ay hodan ku yihiin macdano fara badan oo ay ka mid tahay macdada magnesium-ka, cobalt-ka, fosfor, sink iyo calcium. Dhinaca kale waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay sunsaare faa'iido aad iyo aad u fara badan leh. Dhinaca cuntooyinka abaal kale ama waddaniga ah, haddii aynu eegno, waxa ay ka hortagaan isla markaana ay ka hortagaan xanuuno fara badan oo soo gaara wadnaha. Cilmi baarisyo la sameeyey dhowaan ayaa waxa ay tibaaxayaan in lagu ogaaday in isticmaalka cuntooyinka baal kaliya ay ka hortagaan in uu kugu dhaco xanuunada ku dhaca halbowlayaasha gufaysma, muruqyada wadnaha iyo dhibaatooyin kale oo dhammaanba ka soo gaadha dhinaca wadnaha. Sidaa darteed ayaa cilmi baarisyadaasi waxa ay tibaacayaan marka ay kolestaroolku ama saddexdu ay ku badato halkaasi, in waxyaabo fara badan ay ku dhacayaan oo ka mid yahay dhiigkarka, macaanka iyo xanuuno kale oo dabcan daba socda. Haddii aynu eegno waxa ku yar kolestaroolka,
waxa kale oo ku jira cuntooyinka maadooyin hoos u dhiga dhiiga iyo kolesteroolka xun intaba waxa kale oo hoos u dhiga ama ka hortaga in aan kugu dhaco macaanka nooca labaad xitaa dadka macaanka qaba ayaa isticmaalka cuntooyinka baalka lihi waxa ay u fiican yihiin waayo dhuxdooda ayaa yar isla markaana waxa ay leeyihiin nafaqooyin kuwaasi ay kordhiyaan ama ay hagaajiyaan in insulinka uu noqdo mid xasaasiya isla markaana kontaroolka dhiiggoodu uu u wanaagsan yahay xataa dadka macaanka qaba dadka cayilan ayaa iyakana isticmaalka cuntooyinka baalka leh ama cuntooyinka aynu maanta ku sheegno wadaniga aynu u naqaanaba miisaanka ayay si caadiya ay u ridaan oo dabiici ah dhinaca dheefshiidka ayaa u fiican yihiin waxaanay leeyihiin buush fara badan amase guush fara badan ayaa ay leeyihiin guushkaasi oo u fiican caloosha inuu had iyo jeer socodsiiyo waayo cuntooyinka baalkale had iyo jeer calool istaaga ayaa ay ka hortagaan sidaa darteed ayaa dhammaantood waa uu u fiican yahay inaynu isticmaalo maanta dalagyada dalkeenna ka soo go-a haddii aynu egno cuntooyinkaasi baalkali waxa ay ka hortagaan xanuunada maanta khatarta inagu haya ee kansarku uu ka mid yahay sidaa darteedna isticmaalkoodu jidhkaaga ayaa nafaqadii u dheeli tirayaa iyo faytamiinadii oo intuba aanay midna kaa yaraanaynin waxa kaleto uu fiican yahay sida ay culimmadu caafimaadku sheegeen bakteriyada jidhkeenna ku jirta ee ta faa'iidada le ah ee caloosha ku jirta guud ahaanba waxa ay u fiican yihiin isticmaalka cuntooyinka baalkale caafimaadkeenna guud iyo jidhkeenna oo isagana balancing diet ay u tahay marna aanay macdan amba nafaqo amba duxi aanay ka yaraanayni si dabiiciya intaba uu qaadanayo cuntooyinka baalkalihi waxay ahaayeen cuntooyinkii rasmiga ee bini-aadamku markii uu bilaabmay ilaa iyo xilliyada iminkadaaba ay isticmaalaan sidaasina waxa ay ku sheegayeen in ay yihiin cuntooyin dheelitiran oo ay isku dheelitiran yihiin nafaqadooda faytamiinadooda macdantooda haddii aynu soo qaadano sida aynu horeu sheegnay macaadiin fara badan ayaa ku jirta iyo faytamiino fara badan uu ka mid yahay faytamin b combalagas faytamin a faytamin c faytamin e haddaba isticmaalka cuntooyinka baalkalehi waxa ay yareeyaan inaa uu kugu dhaco xanuunada wadnaha oo aynu soo sheegnay uu ka mid yahay faaliga dhiikarka iyo kuwa kale ee la halmaala sidaa darteed ayaa maanta waxa aynu ogaanay in cuntooyinkaasi ay yihiin cuntooyin jaban isla markaana faa'iidooyin fara badan inoo leh toddobaadkan iyo barnaamijkeenna oo aynu ku soo qaadanay cuntooyinka ayaa cuntooyinkaasi waxa ay yihiin haddii aynu soo qaadano qaar ka mid ah sida galleyda oo kale sida digirta oo kale intuba waxaa ku jira faytamiin xoog fara badan iyo macaadiin iyaka oo kariskoodana uu yahay si dabiiciya maanta haddii aynu eegno meelo badan oo lagu kariyo cuntooyinka si waxa aad arkaysaa iyakoo dadweynaha somalilan si wanaagsan u fahmay oo goobahaasi cuntooyinka aada loo isticmaalayo sidaa darteed ayaa waxa ay u fiican yihiin faa'iidooyin badanna ay u leeyihiin in aynu isticmaalo cuntooyinkaasi iyo dalagyadaasi dalkeenna ka soo go-aya intooda badanna waxaa loo isticmaalaa sidii looga hortegi lahaa xanuunadaasi waayo inta badan dadka isticmaala kuma dhaco xanuunada aynu soo sheegnay ee uu ka mid yahay dhiikarka ee uu ka mid yahay gaastariga ee uu ka mid yahay waayo waa cunto dheeli tiran oo had iyo jeer miisaaman sidaa darteedna waxa ay u fiican tahay inaynu isticmaalo iyada oo xataa uu yahiin qaar aada u jaban oo asaartoodu ay fiican tahay sidaa darteed ayaa aynu inoogu fiican tahay inaynu isticmaalo cuntooyinkaasi baalka leh oo faa'iidooyin fara badan sida aynu u sheegnay leh. Toma.
todobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa dhinaca farsamada iyo hannaanka. Montaajka waxaa ka hagayay waa sacad axmed caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya. Iyo anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.